ay maqan tahay igastu aanan aaminsanayn inay aragtiya iga maqan tahay aragtida xladhacinta ugu badan aragtida tan waa laga maarmi karaa. Kani waa Cabdilaahi Cabdinuur, waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee aragga naafada ka ah, balse noloshiisu waxay u socotaa sida caadiga ah. Cabdilaahi isagoo wax arkayaha ayaa u dhashay, laakiin sannado kadib ayaa uu araggii ka tegay. Halkaasi ma uu ka niyad jabinay dadaal dheer waxa uu maray sidii uu markuu aragga lahaa uu noolaa in uu noolaado. Ayaa markaa waxaan qaybo ka mid ah faamiligayga iyo qaybo ka mid ah asxaabtaydaba waxaan ka helay markaa dhiirigelin. Dhiirigelintuna waa waxa la dhahaa inta ugu badan waa shidaalka ay nafi ku dhaqaaqdo. Markaa dhiirigelintii aan ka helay ayaa waxay ii sahashay inaan mar dambe waxbarasho aan dib u unki karo ama aan dib u bilaabi karo, taasoo markaa aan ka bilaabay dugsi ku yaala magaalada Hargeysa oo Somaliland Primary Center la dhaho. Iyadoo markaa lafteeda ay ahayd hami aan doonayo anigu hadda inaan ogaado dadka aniga ila midka ah sida ay u nool yihiin. Cabdilaahi, marka aad la sheekaysato waxa uu kaaga sheekeynayaa dad badan oo asxaab yihiin, kuwa ay kulmeen iyo kuwa ay khadka asxaab ka yihiin, isagoo ay khadka iskala xidhiideen ama iska barteen. Waa wacyigeliye ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaan oran karaa waxa weeyaan waxaa la oran karaa markaygii hore oo ahayd nolol ku soo dhisantay minis aasaas ururo oo ka shaqeeya arrimo bulsho. Waddadeedii aan qaadayay ayaa markii dambe ay aragtidii tagtayna waxay noqotay inaan ka sii ballaadhiyo intii hore aan ku taagnaa oo bal in ka ballaadhan aan sii gaari karo. Markaa kabacdi waxaan raadiyay waddooyin ee fudaydin kara sidii aan aniguna riyooyinkayga aan leeyahay aan u gudbin karo si ay u rumoobaan. Riyooyinka aan leeyahay ii rumayn karaa ana aan uguga fudaydin karo minis hab kasta oo ay iyagu rajaynayaan ama ay doonayaan inay qabtaan wixii aan kala tari karo ama wixii aan anigu ku kordhi karo ra'yi ahaan ama karti ahaan intaba inaan la barbar istaago. Markaa waxay noqotay meelaha keliya ee aan ka heli karayaa si aan aragtiyahayga u gudbiyo, inay noqoto inaan ku biiro naadiyada akhriska iyo qoraallada ama aan ku xidhmo qaar aan si toosa ugu biiro iyo qaar aan si aan toos ahayn aan ugu xidhmo oo aan markaa daalacdo bal hadda waxyaabaha ay qabtaan iyo qayb aan anigu kala shaqeeyo oo si riyooyinkaygu ay u gaadhaan halkii aan doonayay ayay noqotay markaa inaan kaga bilaabo marka ugu horeysaba naadiyada akhriska. Markaana wixii ururee kale ee dan caam ah ama dan bulsho ay leedahay ka shaqeynaya. Waxa uu asxaabtiisii dadka ula shaqeeyaba kala xidhiidha khadka, taasoo walaac weyn gelisay markii asxaabtiisii yaqiinay ay ku arkeen khadka. Horta barashadiisu muddo yaro 7 casha bay ku qaadatay. Waxaan bilaabay 18-kii oo 7 casha ka hadhiisan tahay baan barashadiisa bilaabay. Maalintay 18 sanadkii 2018-kii maalintii uu bishay ee bishii koowaad ay kowdeedii tahay waxaan samaystay bog cusub, waxaana markaa fariintaydii ugu horreysay kula wadaagay bulshada oo aan markaa ugu caddaynayo qayb ka mid ah hamiyadii aan lahaa inaan gaadhay. Haddaba halkaasaa caqabadi ka bilaabantay, caqabad cusub ayaa markan timi. Markaygii hore maadaama aan sawiradaydii hore ay ceergaabo ay badidoodii waqtigii aragtidu ay iga tagtay ay ka wada kala lumeen, markaa waxaan hayay hal sawir oo aniga inaan kan ila socdaan aanu ku wada jirno. Halkii sawir bay noqotay inaan profilkii soo saaro. Markaan soo saaray waxay noqotay in bulshadii ay dareento inaan qof noocan aanu isticmaali karin mobil ama bar noocaas inaan isticmaali karin. Kabacdina waxay falcelintii igu noqotay iyadoo sidii inuu inankaas isticmaalayo layla hadlayo. Cabdilaahi, markasta waxa uu ku fikiraa inaanay waxba aanay ka maqnayn, dadka baahiyaha gaarka qabana waxa ugu baaqayaa in wax kasta oo ay go'aansadaan ay qabsan karaan. Qof kasta oo qayb ka mid ah dhaxaadkiisu uu maqan yahay Soomaali ahaan, waxaanu aaminsanahay inaan waxba qaban karin. Laakiin haddii la aamino qof kasta oo Ilaahay abuuray meel unbuu ku wanaagsan yahay, wuxuuna wuu qaban karaa haddaynu aamino inaynu la isgarabsado. Nafsi Cabdilaahi Qorne, wararka SBC magaalada Muqdisho.